dhasho sharaf madaxweyne biixi uu sameeyay safiirro iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa waxa uu halkaas kaga hadlay oo carabka ku dhuftay gudii magacaabay madaxweynaha federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa waxa uu sheegay madaxweyne biixi hawsha gudidaasi loo diray inay tahay laba arin labadaasi arin aan qusaynin guud ahaan Soomaalila bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan aad iyo aad soo dhaweynaynaa dhammaan marti sharafta iyo martida faraha badan ee ka timid daafaha adduunka ee u timid carwada lagu soo bandhigayo buugaagta sanadkan ee ambaasador hale ee aqoonyaha leh ee siyaasiyiin leh oo aan u arko inay yihiin saaxiibada Soomaaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa aanugu soo dhaweynaa si kaliyalaaba waxaan ku faraxsanahay intaan la joogtaan waxaanan jecelahay inaad baran doontaan Soomaaliland waxaan ku darayaa sanadkii hore iyo sanadii ka horeeyay 12-kaas sane uu socday carwada bandhiga buugaagtu saaxiibadii iman jiray dhammaantood waxay noqdeen saaxiibo Soomaaliland oo caalamka gaarsiiya warka Soomaaliland iyo sabanteeda idinkana inta ku cusub caawa aad iyo aad baan soo dhaweynayaa insha allahu inaad intaa ka mid noqotaan aad iyo aad soo dhawaada waa ku faraxsanahay intaad joogtaan aad geli walaal nagula jooga maalmahan waxaa jira oo mid uu hadal hayay guddi laga magacaabay dowladda Muqdisho oo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi guddida markii la magacaabayo waxaa horta ka horeeya ujeeddada loo magacaabay iyo hawsha loo diray hawsha loo diray guddida waa laba qodob labada qodob midna Soomaaliland ma khuseeyo mar haddaanay khuseen Soomaaliland Soomaaliland ayaa waa ka gaabsanaa wixii gudahooda faragelinayno qodobka koowaad waxa uu diray guddida inay dhameeyaan tabashooyinka walaalaha Soomaaliland waxay la tahay tabashada cidda ka tabanaysa ee uu garanayo walaalaha la joogo waa inta isaga la joogta ee u shaqeysa marka hadday ku haysta ka tabanayaan inta isaga u shaqeysa hadday wax ka tabanayaan waa u taala balse Soomaaliland madaxweyne Maxamed Cabdullaahi intii uu xilka yimid waxay ka aragtay oo kala koontay cadaawad aan hore loo arag 18-kii sano ee ka dib raabixii Soomaaliland iyo Soomaaliya 82-kii madaxweynaha intaas sano intii madaxweynaha ay joogtay cadaawad aan laga arag oo dhinac walba ah ayuu Maxamed Cabdullaahi bilaabay oo uu qaaday oo joogta ah har iyo habeen hadday tahay mid faragelineed mid ciidan mid dhaqaale mid propaganda dhinac walba oo turan lahayn sidoo kale waxa uu madaxweyne Muuse Biixi ka hadlay arrinta ka taagan dhoofinta xoolaha carabku ka garowsan waayey ama dadkii xajka ahaa xoolihii ay ka iibsadeen barbare lacagtooda qadii ay hor joogsadeen in caalamka la yaabay ayaa ay ku dacwadeen shir BBC ka lahayd annaga wax soo deeyay arrinta haddana si dhab ah ka warramo arayga Baanka Islaamka dawladaha wax ka iibsada arayga oo ka iibsada waxa ugu weyn Soomaalida inta badanna wuxuu ka dhoofaa barbara dhawaashaha dekedda oo ku haboon iyo dekedda kalaba qaar laakiin waa u badan yahay si caada marka dhowr bilood ka hor ayuu Baanka Islaamigu meelihii ariga uu ka iibsanayo dhan ariga ka iibsaday weliba lacagtii horumarinta ee uu siinayo ariga la iibiyo meel walba marka ariga la raray waxa lahaa Baanka Islaamka ayaa lahaa ganacsada Soomaaliyeed Soomaaliyeedna heshiis bay ku wada jireen in intaa qadibaad ay hayaan xoolaha la rarana ay xoolo caafimaad qaba ku ahaa yihiin deeta baankii iyo waxay saystay nimankan buuse jooga dawladda Sacuudiga ee baankii ay hore u leeshisay heshiiska sameysay waa cadaawad halka gaarsiisan tusaale yar baan ka siinay cadaawada farmaajo ugu kacay ugu dambeyntii waxa uu madaxweyne Biixi fariin u diray xisbiyada mucaaradka ee wadan iyo wicid xisbiyada mucaaradka saaxiibayaal waqtigii doorashada bisha August 10-keeda haddii naga gaadho sharcigu wuxuu dhigayaa in loo gudbiyo guurti caawana waxa joognaa 20-kii Julaay waxaan arwaa 20-kii waxaan ku murmaynaa waa laba la kordhiyaa la kordhin horta waxa muhiim ah laba lagu darad gudiga doorashada mise inuu doorashada loo dhacdo way jiraa wala in saaxiibaday waxaan leeyahay laba la kordhiyo oo imka sharci ah la bilaabo macquul ma aha sharcigu sidoo yaa ku galay maanta labada markay dhamayna baarlamaanka oo horeysa ay kororsan laakiin 20 cisho sharci hal furo oo halaga doodo maxaa loo kordhiyaa maxaa laga doodeen maxaa dhacay oo baarlamaan hal loo geeyo oo cod la geeyo
تاول على دورشان وين نجعل حوانا جاري بينه لباس عشان وهاي لباس حسب حمص وتشيليا ذلك دورشو بهي هاي دورشادي لبادا نود دور إنسان ماله دورشو كبحر جدنا وهاي هنقضه ما تهذين هوشة قالك بحنا وحمص وتشيليا إن دورشادي قالوه وأنا كل دورنا وحنا مفروض علبان سما حالك صاروا هذه أربع مسافتي وصلنا عليكم الله يبارك ليلى أبو فرح ستار تي في هرجيسه.